ربورا سيدي الشرفت له قرحضة بضان نوسو دويسين أدبان أفر أحسن هاي تلكيغا إقرب استاغن أو إيسو بحي أو قرب إيسو بحي إلهيو طلعان هنالدقين أو قرب هنو أنيغانا إلهي أقدقو كوي تلكيز قرب استاغو إن شاء الله مكا ربورا أدب يأدب أما سنتين وانا كفر أحسن هاي سيدا نوسو دويسين حدو إلهي رأى لك النقضان على عاوة أنت جوغينا مركزاسا كما سنتين مدى وهرة برسدن أنك أسكالة أنك تلك أنه ماني أنك تلك أنك عصد أنه نوع مادان إنه ندقيستان سير فكرة بان قدينا وزبدل معمول بان زبدل بان دونينا مركز سيدا درادت ننكي صدر المها سيطو دالنت إنه بوق ميشان كاك عيان وعيبيسين يهي وانا وحان أرقني وترند سعوده برسد اللي استاقبه برسد اللي استاقبه وعيبا سعوده برسد اللي استاقبه اني دادل صادر الموح لصوصيه لمشغوليه وطلق الو مشغولي وانا سيب درق ننوال بحرواية وكينيا الدقن ننوال بميلو ربو تيجي ننوال بميلو ربو كحلي سيدو ربونو أحلي ننكي اي ديبايسو أساقي قدران تتاس مركز سيدا درادد ولا ليالو وما سنتين المها سيتو ولا صوت باي وحنا وقت سنين أن مذا حلا صوت ريس إن أرنتا بناك إسكا جمران ننكي ربعين لصوت دورت تلقي صوت دورت واكن يا تلقي دورن دون واكن فكرة دي زاو ديبتو حتى كهلا هنقول حق البلسان تارك سجال تارك سجال بيش سيدا دولايرا كرة ولا ريدي قانة ولا جاري وإذا أدرساس استعماشو قري استعماشو قرون استعماشو عرق استعماشو رقع استعماشو ريب برا قوان ويقاري تاريخ سقال بيش سيديدة دولاي رقم سيدا كوار ريسين سيدا كوار ريسين طبان سنو او مامول قوبلات وحلا ديبا ودن كان كدعي شرعيق مركي اللي بدلي طبان كي سنة انصار دافني لما الدولاليد بانصار ديسني دولاليد دا سيوتو كينيا وحبه كالقايب ستاي طبان كي سنة gobol walba waxa loogu tagalay dhaqaale dhaqaalaha ayaga asaga ah oo gobol walba qoondi loo soo diibay gabanayaalka sharciiga ay ku isticmaali lahaayeen la siiyay madaxda la soo doortay qaasatan ninka gabanaga sida ka wareysin waxaan doonayaa kursi gabanaga soo marka arinteedu waxa ku ekaani arinta gabanaga gabanaga dhaqaalaha noogu soo diibay iya sharciiga aan ku isticmaalin ahayn dhaqaalaha sayto waxa ka waraysan madaxda waxaan u dooranayna inay noo daneeyaan nin inaan kursi ku fariisino kelimo ah sheekada sheekada waxay ahayd madaxda aan ku dooranayno inay noo daneeyaan hadaan nahay deegaanka Garissa County danne ma ahayn nin hal nin inaan siino fursad uu kursi ku fariisto oo macaq ku cuno oo ku gaariyal fara badan oo isku daba fiijiyo fikrada saameeyeen inii tolka loogu garaabo yay lacag arinta ahayd tolka madaxda nin walba meeshan dhaliya la walay waana la is wala garan walaalay waan is ogni laakiin waxaan ka hadlayna waxa waaye dad aan u soo diibana mas'uul aan u diibanay amaamul u diibanay dhaqaalana Kenya noogu soo diibtay aan dooneynay in ayagana dhaqaalaha sayto ay nagu garab noogu noqoto ay nagu baahi baxso soo saamaha taasan ka filayna dawladda dawladda madaxda la soo doortay madaxda la soo doortay hadii ay dow waxaan hadda hayna madax aan ka xishoonayn umad xoolaha umada aan ka xishoonaynin umada garab aan u noqonaynin dhibaatada daymata aan garab istaagaynin umadaas madaxda taayto waa madax ilaahay ka xishoon weysay xoolaha masaakiinta agoomaha leeyihiin maamooyinka duqeyda duqeyda ragga ah ilmaha sayto dhalinta ee mishaar aan qaadanin shaqo loo abuurin ilmaha iskuul fiiska laga bixinaynin arrinta sayto waxaa waay madaxda sayto waa madax ilaahay ka xishoon weysay annakana xisho kama xishoonayno xaqaan ku hadlaynaa meesha dib jiro waan sheegaynaa saasan wadaynaa waxaan u taaganahay si waxaan u taaganahay inaan maamulka caynka aan bedelno madaxda aan ka dhaadhicino innikana aad ka dhaadhicisin ina xaq ayadika aad leedihiin loo soo dhiibay nin aad lacag jeebkiisa ka rabtiin ma leh
nin walba waxaad ogaataa xaq inaad ku leedahay dowladdaneytu. Shaqaalaha dowladdan la sheegay oo loo hanjamaayo waa wiilashii iyo gabdhihii bigibiga fuulayeen, duurka baryayeen, doomaha fuulayeen inay dowladdan soo dhismato. Soo saa ma ahayn maanta inay loo goodiyo soo xaqdarro maaha. Dowladdan yaa soo dhis? Ma gavana duurkan wareegi baa aragteen bigibigi saaran oo duurkan wareegi? Ma gavana doom guud baa aragteen oo soo wiilashan dhalinta ma aha? Xaq bay ku leeyihin, waxay asxaan ugu hayaanna ma jirto. Anigana waxaan ballan ah inay dhimankaasayto la badbaadini haddaan dowlad soo noqdo oo meeshanayto. Yay cabsoonin, ninka soo galaya dowladdanayto waa walaalkood, ninka dowladda dhisi doona waa walaalkood, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yay cabsoonin wiilashaasayto, dowladdaasayto iyo shaqaalahaasayto waddanka laga soo qore. Yay ka fikirin shaqsi ahaan waxay heleen mishaar? Ha ka fikiraan tobanka wiile la dhasheena walaalahood ah oo ciddan joogaan oo shaqala'aan ah, ayukana in la rabo in loo daneeyo? Ha ka fikiraan ilmaha la dhasheena adeerahood iyo ideyaalkood ay dhaleen oo ciddan joogaan oo shaqala'aan ah? Ha ka fikiraan daawola'aanta hospitaalka laga leeyahy? Ha ka fikiraan biyola'aanta waddanka ka jirto? Ha ka fikiraan mishaarkooda keliya ka fikirin. Waxaan doonaynaa dowlad ka fikirayso dhalintaaseeto shaqala'aanta ah, dowladdaaseeto dhalintaa shaqala'aanta ah, dowlad ka fikirayso yaan dhisi rabnaa. Intii dowladda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dowladda waan ogna ma wala qori karto nin walba shaqa, laakiin mas-uuliyadda waxay ka saaranta dhalintaaseeto shaqala'aanta ah, mas-uuliyadda waxay ka saaranta ninka gavanaga la dhaho. Waa inuu fikrad keeno oo ilmahaaseeto shaqa abuur uu kibsameeyo. Waxaa ka warahaysan oona maqasheen, sanad walba aan soo dhaafnay dhalinan baan la hadlayaa, dhalintaan la hadlaya. Sanad walba aan soo dhaafnay afartii sano dowladdan ku jirtay, lacag 150 milyan inay loo qoondeeyey dhalintaaseeto inay shaqo ku abuurtaan. Maanta burra baan taagan, wax reer burra ah oo dhalin ah lacagta ay ka soo gaartay ma jira? Reer burra ma jira? Dhalintii reer burra lacag 150 milyan baa santii sano aan soo dhaafnay loo qoondeynayay. Haddii la isku daro 600 milyan waaye, wax reer burra oo dhalinyaro ah lacagta ay ka soo gaartay ma jira? Lacagta intay ku maqantay sharcigana waa la mariyey, bangigana way soo martay. Waxaa kaloo jirta sanadkii aan soo dhaafno, afartii sano aan soo dhaafaynay, dhalin in loogu talagalay baasari 100 milyan sanadkii. Sanad walba in 100 milyan loogu talagalay dhalinta in looga bixiyo iskuulaha fiiska. Waa ogtihiin familiyaal waaweyn baan nahay, qoyskiiba waa 10 iyo 20 ilmood baa joogaan, nin awoodi karo inuusan jirin ilmahaaseeto iskuul fiiskooda. 100 milyan ruux reer burra ku sheegan karo baasari ma jira? Oo countiga ka imaaday, wax MB ma aha, countiga ka imaaday oo baasari ka sheegan karo ma jira? Dowladdaasaan rabnaa inaan la jihaadno, annagana soo gelina safartii hore walaalaalay waa loogi, laakiin waa dowlad tolkeeda ka xishoon weysay, waa dowlad tolkeeda garab istaagi weysay, waa madax tolkeeda garab istaagi weysay, tolkeeda garab istaagi weysay. Annaga mas-uuliyadda naga saaran waxaa waayey inaan xaqeenna ka hadalno, xaqana ha kama xishoonayno. Ilmaha maanta ka shaqaynayeen dowladda, hal nin oo permanent ma jiro, hal nin oo permanent ma jiro. Maxay ku dhacday? Waxaa la iska dhaadhiciyey inaan cadaadinno. Masiib darro waxay ka dhacday dadkii aan soo dooranay, yaa ilmaheenni kulli yidhaaheen haddaa isoo dooran weysin, hadda ilmahan lama yaabay. Nasiib darro waay dadkii aan soo dooranay, oon doomaha u raacnay, aan bigibigi u raacnay, inay nasiin waayeen permanent jobs. Shaqada hadda dhalinta ku jiraan waa maxaa waay, waa casual wax la dhaho, xamaali waay. Mishaarkay qaataan waa mishaar xamaali. Waxaa ballan ah gudaheeda 900 ilaa 3 bilood gudaheeda haddaan dowladda dhisno, Ilaahay raalli ka noqdo, inaan nimankaaseeto dhalintaaseeto aan shaqadooda aan ka dhigno permanent jobs, nin walba uu xaq u leh. Madax maxaa noo ee maanta waqtigan aan joogno oo countiga ah oo leh oo ka fikirayso oo ama ka warhayninba inay dhibaatan hayso? Waxaan u malayn waa maqasheen ninka gabanaga meeshan ka ah maalin hore inuu istaaga meel uu khudba ka bixinayay oo uu lahaa cawdaq dhib ma qabo, cawdaq dhib ma qabo. Kama warhayo cawdaq inay abaaro soo mareen oo dhibaato weyn soo martay? Abaaro ma weyn mana soo martay? Abaaro mana qabteen sanadan? Soo dhib weyn ma ahayn? Wax dowladda ka socdo garab ku imaarateen?
nin hadda gaari baa la keenaa la yidhi meeshan oo la yidhi 15 ku baalkeyso nin xayn haysto goormuu 15 gabar bixin intuu ka keeni nin xayn haysto oo mise 100 neef oo ari haysto intuu ka keeni 15,000 oo 8 bilood buu mar walba bixinayay soomaaliya ma aha dowladda kenyana lacag bay noogu soo dhiibtay countigaaseyto ay tiri abaarahaaseyto ummaddaaseyto ugu gargaar waxaan rabnaa niman yahow arrintan inaan ka tashanno waad maqlaysiin gofanaga inuu yidhi cawdaaq dhib ma qabo cawdaaq iskuul fiis uma baahno cawdaaq dhalinteeda shaqo uma baahno way dhergan yihiin ani ma dhihin asagaa dhehe t v buu ka dhexdhahay wuxuu yidhi 50 nin oo dhergan baa qaylinayn ma 50 nin baa qaylinaysaa mise cawdaaqo odil baa qaylinaya cawdaaqo odil baa qaylinaya ree gaarisa odil baa qaylinaysaa oo nin walba leeyahay dhibaataa meeshan ka jirta meeshan hospitaalka hadda ninka uga hadlaya aniga 1982 ma garanaysin dadkiina kulligin miina dhalin ba uman dad yar baa meeshan jooga 1982 boardinkan aan ku jiray buraadan aan ka akhrisanayay 1982 maantana waxaad leedihin waa la xiray waxaa loo xiray sitiimar biyo la'aan gaarisa hospital waa aragteen waxa ka dhacay ninkii meeshan ka too gaaris waxaa nagama jiro intafadaal inta ku dhimaaga uu xabaale gaaris xagga waxaa kaama jiro ayadana way silcday marka walaalayaalow isbeddel laazim waaye waa waajib naga saaran inaan isbeddel keenno madaxdan ha u xurmaynina innika ha u xurmaynina xaqiinay wadaan xaqiinaanii lagu soo dhiibay madaxdan ha moodina inay isxaan nii samaynayiin xaqi innika nileeha nii lagu soo dhiibay nin mishaar loo lacag innika asaga uu leeyahy uu nisiinaya ma jirto maxaa ballanne waxaa ballanne maanta waxaan maqlay statelog wax la dhihi meeshan statelogkaaseyto horta xafiis dowlad buu noqon wuxuu noqoni waa la furi 9 beri ka bacdi 3 bilood dhexdeeda hadduu ilaahay yidhaaho xafiiskaaseyto xafiiso male aniga burra meel aan seexda ma weynaay caawo gofana ma yihi guryo fara badanoo meeshan tol baa jira nin walba uu iisoo diraa caawo ani gurigaaga seexan soo saa maaha tolkaygaa digan burra uma baahno meel uu gofanaga seexdo soo saa maaha gofanaga meeqaa kor buu inta imaadaa hal mar buu meeshan orod ku mara asagoo ordaaya soo maaheen gurigaa uma baahno gofana inuu seexdo meesha waxaan ka dhigaynaa sub county offices xafiise sub county uu leeyahy berigan iskuul inta ka dhiganaaye meeshan waxaa jiri jirta department lm d la dhaho m o w meel la dhiba inta ku haali jirtay inay weli xeerada jirto ma sheegi kari hospitaal meeshan marka hadduu ilaahay yidhaho department walbo oo meeshanayto garissa county u xil saaran cilmi ha ahaato madrasa amiin caafimaad ha ahaado xoolo dhaqatada wax ku saabsan ha ahaato biyo ha ahaadaan jidadka kuwa ka shaqeeyaan xafiisahaasayta xafiis u noqonayiin 100 wiil iyo 200 oo wiil oo iyo gabdha oo meeshan ree burra faafi eh burra sub county eh burra sub county eh yaa meeshaasayta shaqo laga qori salaad walbana ku kalahayiin arrinta durra ka hadlaayiin hadulahi raalli ka noqon waana ballamahan galaya waa ballama ay u qabsan kartiin maxaa yeelay waxaan rabaa inaan mar walba meeshan imaado 5 sano keli inaan hal mar imaada ma aha mar walbo waqti walbo inaa hadduu ilaahay fursa i siiyo inaan meeshan imaado aan tolkayga dhex fadhiyo maxaa yeele tolkayga waa kan magaaladan burra maadaama magaalo qadiim ay tahy inay meeshan maanta 4-6 sano aan nahay xorye aan nahay lacag 80 bilyan waddanka soo gashay ee hal mitar oo laami ay ku yaalin waa nasiib darra burra maxaa ballan eh meeshan inaan 5 sanaba sanad walbaba kilomitar oo barabara ka dhisi doonno laami eh oo meeshan madeengaga jidkanay turunusaan go middaa waa ballan insha allah waxaa ballan eh dhallintanayto inay mar dambe iskuul fiis u baahanin baahi iskuul fiis inay jirin inuu iskuul nin cunug maskiin oo meeshanayto uu iskuul fiis u waayo uu iskuul oga baxo fiis la'aan daraaddiis ballan waaye ayadanayto hadduu ilaahay raalli ka noqdo waxaa ballan eh lacagtaaseyto 150 milyanka la sheegaya aan mar walba sanad walba la soo bixiyo inaan 200 milyan ka dhigno sanad walbo ree burraana inay qaybteeda qaadato gurubgurub aan u samayno oon mar walba meeshan isku imaano ayaan dhaweyd waxaan ka hadlaynay culummada isla fadhiisana gaaris hal shay bay iga cusadeen inaan ku daro ballamaha aan ku daro aan dadka ka ballanqaadi oona aan fuli dooto maxaa ahayn waxaa la yidhi hospitaalaha gabdhaha iyo maamooyinka inay ku dhalaan
laga umiliyo rag oo rag oo ka umiliyo gabdhaha inuu rag ka umiliya yaa la ii sheegay culimada ay dhaheen ballantaana waxa waaye inaan sub county walbo oo Garissa county inaan mag si degdeg uga dhisno maternity qaas u ah maamooyinka iyo gabdhaha looga umiliyo ninka meesha gelina qofka meesha gelina inuu noqdo qof dumar ah inuu rag meesha uu gelin yaa ballan ah hospital maternity maamooyinkaasito loogu danaynayo keli nin rag meesha wuxuu ku gali daruuri arin daruuri ah taqtar maarta daruuri u socdo oo marka xaaladda ay halowd maamooyinka uu ka umuliyaan gabdhaha cidaha uga umuliyaan inaan ayagana shaqo ka siino meeshaas hospitaalka ay ka shaqeeyaan maamooyinka cidaha ilmaha gabdhaha uga umuliyaan ee hospitaalka ka shaqeeyaan sharcigana ugu ogoli waxaa jirta arrin la dhaho ECD nursery baa la dhihi jiray nursery yaa la dhihi jiray ninkii burra 80s-kii ka akhrisanayay iskuulka intaan kan cusubana dhinaca jira aadarkiin iridda horteeda iskuul baa ku yaali jiray kaasuu nursery a jiray ma ka warhayay inuu hadda weli jiro nursery ma jira mas nursery-gana waxaan rabnaa inaan isku xirno dugsiyaalka nursery-ga inaan dugsiyaalka isku xirno macalimiin nursery ah iyo macalimiin dugsi ay dowladda ay qorotay kalaasa hadde la dhisi afar kalaasoo maxaa la dhisi nursery ah iyo afar kalaasoo dugsi oo meesho oo dugsigaaseeto lacagta mishaarkana uu bixine dowladda ay wasaasiga ay bixin doonin arrintaaseeto dugsi lacagtiisa meel walbo oo tule ah inaan saa yeeli doono insha allah ballamaha waa ballamo la oofin karo ballamaha ma aha ballamihii la dhahay cirkan biyo ka keenaynaa madengaban sitibar ka dhigaynaa 2 kilomitar baan dhisaynaa ma aha ballamahaas oo kale waa ballamo la fulin karo ballamo la fulin karo waaye hadduu ilaahay raalli ka noqdo ballamahaasayta waa ballamo la fulin karo culummada meeshan burra joogto ayadana hadduu ilaahay raalli ka noqdo waa la sheegay diyaar baan u nahay at least masaajidka iyo madarasada inay la isku xiro inay mishaar macalimiinta hadda kulli haddii laga bixin karin laakiin nuskeeda ay mishaar ka qaataan hadda maanta waxa ka shaqeeyo dowladda inayto mishaar ka qaato culumo keli baa shaqaysaa culumo keli baa mishaar xaq ku qaadataa dowladda inayto kuwa kale maba qaad nasiib darro waxaa waaye dad hadda aan gobolkan u dhalanin Garissa county aan u dhalanin oo waddankan hadda aan joogin weligood Garissa county aan arkin weligood aan kura ridin yaa adduun weynaha kale joogaan oo mishaar Garissa ka qaataan nasiib darro waaye xaq darro waaye waana arrin jirto waana ka warqabnaa culummada mas-uuliyadda ka ee magaaladan hadduu ilaahay raalli ka noqdo oo ballanta waan oofin karnaa mishaarka ka qaadanaysa dowladda culummada xaq u leh ayadaa hadda shaqaysaa inaan ku darno brogaraamyaalka ay sameeyeen tuulooyinka ku wareegaan mishaarkan ay ku qaataan bal dhallintan haddana la hadlin inkastoo caawa aan hadda nafaas helaan si arkayno dhallinta maanta burra joogto duqeydanayto aabiyaalkiina xushmad bay naga mudan yihiin laakiin waxaa ogaatiin arrinta maanta joogta innaka inayna qusayso siyaasigan maanta jiro dhallintay qusaysaa runta aan isku sheegna aayihiina dambaan ka hadlaynaa aayihiina dambaan dhallinay ka hadlaynaa shaqala'aanta maanta jirto dhibaato weyn waa jirto arrintaaseyto waxaa u baahan tihiin dowlad arrintiina ka falanqayn karto ka hadli karto becsharanii samayn karto dibadaha nii diri karto inaad shaqa doonatiin nadaamaa jiraan dowladda laga sameeyo oo dibadda ilmaha loo diro ninkii form 4 bogay ninkii standard 8 bogay ninkii standard 8 bogay oo socon kar hor u socon waayey soo xaq uma laha waddanka soo shaqo uma baahno soo mustaqbal uma baahno ninkii form 4 bogana waa saas asagana xaq buu u baahan yahay yuu rabaa xaqiisu u baahan yahay in la garab istaago u baahan yahay mustaqbal buu baahan yahay gabdhahanayta yaa guursan haddiina shaqo inaysan gabdhahan yaa guursan gabdhow yaani guursan hadday wiilashii kulli ay yihiin kii kale sabool yaa aqool nin sabool soo saa maaha wiilashiinan garab istaaga garab igu siiya arrintaaseyto wiilasha anii shaqa geliyo innagana hani guursadaane soo saa maaha soo saa maaha gabdhow haa maamooyinka soo saa maaha haa wiilashii gabdhaha guursan lahayn kulli waa shaqa la'aan buraa bay dhexda taagan yihiin markaa waxaa yeelaysin wiilashana garab istaaga ayuka isaboot garaynayin innikana isaboot gareeya garab ii noqda insha allah hadduu ilaahay raalli ka noqdo burra maanta keli iskuma kaan dambaynayso
وان صار نكون دونا وان سكون ما دونا وان ولا حل دونا برا نيجي حاجة مجرو سيدني إلى شيء